kulan waan daawada ku soo dhawaada barnaamijka wardoon oo hadaa iyo kala dadka daawataan Somali News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho barnaamijka qodobadaad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Madow waxaan gaaray dad ka soo hayaamay deegaanka ka tirsan Soomaaliland barnaamijka waxaad ku daawan doontaan tirahan inta ay gaarayaan dadka iminka soo gaaray magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Madow iyo deegaanada ay ka yimaadeen waxa kale oo aad daawan doontaan ta kulan intee le'eg ayay u sameeyeen dadka reer Galkacyo dadkaasi ku soo hayaamay ee abaaruhu ay soo saameeyeen sidoo kale si faahfaahsan waxaad barnaamijka ugu bogan doontaan dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee midowga Afrika iyo Al-Shabaab oo dhinaca oo ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaad daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya in deegaanno hor leh ay kala wareegeen Al-Shabaab iminka ayaa gacanta ku haya deegaanadii lagu dagaalamay ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo si faahfaahsan uga hadlaya go'aankii dhawaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee maxkamadda sare ee Soomaaliland lagu hoosgeeyay baaxadda garsoorka iyo maxkamadaha hoose waxaa daawan doontaan baaxadda garsoorka Soomaaliland sida ay u arkaan go'aankii ka soo baxay madaxweyne Siilaanyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhankiisa si faahfaahsan uga hadli doona iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan soo dhaweyn loo sameeyay aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ku biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye muxuu ka yiri soo dhaweyntii loo sameeyay aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi muxuuse ka yiri Muuse Biixi Cabdi doorashooyinka Soomaaliland ee la qorsheynayay in dhowaan ay qabsoomaan barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan hadal uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gado oo qeyladhaan ka muujinaya dawiyari xilligan soo food saartay cisbitaalkaasi dhanka kale maamulka gobolka Hiiraan oo isna ka hadlaya dagaal sokeeye oo kasoo cusboonaaday gobolkaasi ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan muxuu ka yiri guddoomiyaha gobolka Hiiraan dagaalada sokeeye ee kasoo cusboonaaday deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa daawan doontaan cidda dagaaladaasi ay u dhaxayso isagoo tilmaamaya maamulka gobolka Hiiraan in dagaaladaasi ay ku lug leeyihiin gacmo saddexaad barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan hadal uu jeediyey oo colaadaasi uu kaga hadlayo sidoo kale waxaad daawan doontaan duqa degmada Baladweyn ee gobolka Hiiraan oo dhankiisa colaadaasi ka hadlaya qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan oo diyaargarowga I'd like to start by acknowledging the hard work and the dedication of the often under difficult and dangerous circumstances by the humanitarian aid providers, especially the Somali staff who are most exposed to the danger and the hardship. You have been and remain at the forefront of the saving lives and livelihood for 3 decades in many parts. I have a number of questions on our minds, including whether everything possible is being done to prepare and to respond to this terrible situation, whether we are really aware of the potential impact that it could have, not just humanitarian, but also a political impact. Kulanka maanta shir guddoominayeen guddoomiyaha dooran ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ergagaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Kitten ayaa waxaa diirada lagu saarayay abaaraha baahsan ee saameynta ku yeeshay deegaanno badan oo ka tirsan dhulka Soomaaliya guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ku codsaday ka qaybgalayaashii kulanka oo u badnaa hay-ada hoostaga qaramada midoobay inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaanno badan oo ka tirsan dhulka Soomaaliya.
dhanka kale hadaan u eegnaa gobolka Shabeelle Hoose waxa deegaanka ka tirsan dagaal uu ku dhaxmaray raka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa midowga Afrika ee AMISOM mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeelle Hoose waxa ay tilmaameen in deegaano horle oo gobolkaasi ka tirsan ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab gudoomiyaha deegaanka number 10 ee gobolka Shabeelle Hoose Colonel Abdullahi Ahmed Waafo ayaan qadka taleefanka kula xirinay waxaana ku xogoreysanay xaaladaha haatan ka taagan gobolka Shabeelle Hoose ugu horeena waxa aan weydiinay bal xaalka imika sida uu yahay waad mahadsantahay Somali News xiriirka wanaagsan sidaad soo tihiin saaki aroostii hore waxa halka yacni ka dhacay maaragtay weerar culus oo maaragtay qaadeen ciidamada dowladda ciidamada AMISOM oo iska kaashanaya howlgallada kadib markii la ogaaday kuwa nabadgelyo ee duurka ku jira ee Al-Shabaab dardargaxisada caalamiga ah ayuu meel ku dhumaalay sanaayo markii la ogaaday xogtooda saxda ah ayaa lagu qaaday waa gartay deegaanadii lagu dagaalamay iminka ayaa gacanta ku haya runtiini ciidamadu ilaahay hadda howlgalku weli waa wadaan waa socotaa hawshu waa socotaa guurigii ay ka soo horiyeen insha allahu tacaala dib ayaan kasoo sheegi doonaa howlgalku saat wuxuu ka dhacay muxuu ahaay degmada awdheegi iyo agagaarheeda ayuu ka dhacay howlgalka maxaa khasaara oo dhankiina soo gaaray wallaahi muxuu ahaay agiga isagu dhibaato xoog leh ayaa dhaafay dib xoog leh ayaa dhaafay oro ku filan insha allahu kaasi kuxusna hadii ilaahay yiraahdo maxaalirada waa soo bandhigaynaa dhibaatadii gaartay wixii daabacay oo laga qabtay iyo maxaalirada iyo wixii yani maragtay gacanta ciidamada soo galay waa soo bandhigaynaa hadii ilaahay yiraahdo howlgalkiina ilaah dadaanadan weli lama socod jirin waa socdaa yani maragtay ayadoo faahfaahinteeda kasoo guuday waxaan heli doonaa cabada isagoo dhibaato haba yaraatee oo nasoo gaartay ma jirto markii laga xeleo dhaawac yaryar oo fudud oo duubiya soo tuureen kamid dadkii rayidka ah ee aad ku dul dagaalanteen dhankooda maxaa khasaaraha uu soo gaaray wallaahi shacabku maasha allah asigoo noo socbunaayo ayaan galnay magaalooyinka sida bariis oo kale shaankata meel la yiraahdo shacabki asigoo taagan oo ciidamada soo dhaweynaayo oo biyihi kasoo horteenimaaku ciidamadaaaayagoo dhibaato badan culays badan maxaa layidhaahda xumaan xun xumaad xun dhac yacni dadban oo aada u fool xun ayagoo lagu hayay dhibaatada ayagoo ka danqanaay oo u sheegay ciidamadii halkaasii tutagay dibsi lagu haray ayagoo ka hadlaayo ayaa maxaa layidhahda ma ciidamada kasoo hornaqdeen gacmo furun bay kusoo dhaweeyeen kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha deegaanka number 10 ee gobolka Shabeelle Hoose Colonel Abdullahi Ahmed Waafo oo ka warbixinayay dagaalo ka dhacay maanta gobolka Shabeelle Hoose ka uu sheegay in deegaano horle oo gobolkaasi ka tirsan ay kula wareegeen dhanka Soomaaliland haddaan u eegnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa waxa uu si faahfaahsan ugu warbixiyay go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taa oo lagu tilmaamay in bahda garsoorka iyo maxkamadaha hoose la hoos geeyey maxkamadda sare ee Soomaaliland gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa si faahfaahsan arrimahan ugu warbixiyay rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam marka hore dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo halkan igala maqlaysa ama iga daawanaysaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan doonayaan maanta halkan ugu tala galnay anigoo ku hadlaya afkii dhammaan bahda garsoorka afka maxkamadda wada koodhan iyo afka gudiga cadaaladda inaan uga mahadnaqno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankii taariikhiga ahaa uu dikriyatadii uu soo saaray shalay oo la xidhiidha maxay ahayday in garsoorka oo muddo dheer kala qaarnaa oo kala qaybsanaa in la israaciyey oo waxa weeyaan budgetka maxkamadaha hoose ee waddanka mushaharooyinkooda kharashaadkooda dhammaan dhaqaalaha maxkamadaha hoose oo dhan ku baxo dhan laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada ee appeal court-ka wax loo yaqaano ee waddanka oo dhan
iyo wixii ka hooseeya maxkamada gobolada maxkamada degmooyinka waxa muddo dheer si ku meel gaar ah gacanta ugu hayay wasaaradda cadaaladda waxa kale oo ay iyagana si ku meel gaar ah ugu hayeen shaqaalaha hoosaadka ee registry-ga maxkamada ee ay ka mid yihiin kaaliyaasha gaarsiiyasha adeegyasha kale ee shaqaalaha marka labadaasiba waxay ahaayeen laba arimood oo runtii garsoorka ka tirsan waaxda garsoorkana ka tirsan inay garsoorku maamulana ay ahayd laakiin muddo dheer ay halkaa ku haysay aragtidan marka laga duulayana saynu inagu ognahay jamhuuriyadda Soomaaliyeen waa dal xor ah oo madax bannaan oo qaatay nidaamka axsaabta badan oo ay rukun u tahay saddexda hay'adood ee qaranka ama waaxood ee qaranka inay kala madax bannaanadaan iyagoo iskaashanayo wada shaqeynaya waa waaxdan garsoorka iyo waaxda fulinta iyo waaxda xirdejinta marka tani waxay xoojinaysaa waaxda garsoorku inay si ful ah u madax bannaanaato si ay u qabato laba arrimood arrinka koowaad waxa weeye si ay go'aamadeeda cadaaladeed ay u gaadho iyadoo madax bannaan marka madax bannaanidii bay xoojisay arrinka labaad ee kalena waxa weeyaan in ay waxay xoojisay impartiality-gii dhexdhexaadnimadii oo garsoorka waxa laga filayaa garsoore kasta ama maxkamad kasta go'aannada ay qaadanayaan iyagoo oo madax bannaan oo aan cidina faragelinayn wax faragelina cidna ha ka habraynayn cidna ka baqaynin inay dadka cadaaladu falaan dhanka gobolka gadaha daanu eegnana agaasimaha guud ee isbitaalka balad xaawo ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in xilligan dawayari ay soo food saartay isbitaalka guud ee magaalada balad xaawo ee gobolka gado dr maxamed cali siigaali oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka balad xaawo ayaa ka warbixinaya xaaladda iminka uu ku sugan yahay isbitaalka guud ee balad xaawo madaxa caafimaadka ee degmada balad xaawo ee gobolka gado dr aadan maxamed cabdi ayaa dhankiisa ka waramay xaalka iminka sida uu yahay dhanka magaalada Hargeysa hadaan u eegnana xisbiga muxaafadka ee kulmi ayaa soo dhaweyn ballaaran waxa uu sameeyay aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo horey ugu tirsanaa xisbiga mucaaradka ee UCID
aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka tirsanaa garabkii uu hoggaaminayay oo u soo diga rogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa kulankii soo dhaweynta ahaa ee loo sameeyay waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna murashax u taagan jagada madaxtinimada ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in si diiran ay u soo dhaweynayaan aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinkii la filayay inay ka qabsoomaan Soomaaliland waxa uu ka dhawaajiyay inaanay suuragal ahayn iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan deegaano ka tirsan Soomaaliland in xilligan doorasho lagu qabto xisbiyada ka jira Soomaaliland arrinkaasi ay ka midaysan yihiin xisbiga Kulmiye waxay ka لكن محكمة
dhanka aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ku biiridiisa xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Dhanka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan hadaanu eegnaa duqada degmada Baladweyne ee dhawaan oo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay xoolaado sokeeye oo ka soo cusboonaaday deegaanka ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyta Cismaan ayaa dhankiisa fariin adag u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka ka tirsan gobolkaasi Hiiraan.
gudahan barnaamijka wardoon inta ayaan ku soo afmeeraya inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo amaan Allah